الرحيم subax wanaagsan jawi wanaagsan ummadda islaamka waan salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ujeedkan klibkan u duubaya ayaa waxa weeye sidaad aragtaan gabadhaas aad arkaysaan waxa weeye gabadha sida sida alaab ama waxa la dhahaa buushe oo lagu dabargoynayo ariga Soomaalidu ay dhaqato waxa weeye 25 container hay'ad ayaa mashruucan qaadatay hay'adaas mashruuca qaadatay waxay ugu talagashay in ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda ku dabargoyso buushahan ayaa markii aan eegnay waxa uu noqday mid kulul duqsigna uu ku dul istaagayo oo duqsigna ku dhimanayo waxa ujeedka looga leeyahay waa in la dabargoyo xoolaha dadkuna ku sumoobaan hay'ad ayaa mashruucan qaadatay imika waxay taagan yihiin xuduudkii Somaliland Djibouti iyo Somaliland xuduudkii u dhaxeeyay taagan yihiin waxa cashuuraysa ama saad kasamkii loo yaado waxa weeye arrinkani waa ujeed lagu talagalay in ummadda Soomaaliyeed laga dabargoyo xoolaha intii u hadhay sidaad wada arkaysaan waa 25 container wali qaar baan soo bixin oo xaggii Djibouti ku hadhay sida arkaysaan xaggii Djibouti container ku hadhay oo la soo gurayaa sidan ay u socotaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed laga digtoonaado waxa la geynayaa magaalooyin badan waxa loo geynayaa dadkii ku dhaqanaa deegaanada Somaliland meel kasta xataa ilaa Taleex ayaa loo rarayaa waxa weeye waxaan ku wargelinay dadka sida gabadhan sida maadaama ay hay'ad dusha ka maamulayso waxaan ku wargelinay iyaga inay dadka ka wacyigeliyaan ani ariga siinin way ama gubaan ama daadiyaan marka loo qaybiyo hay'ad u qaybso maadaama ay hay'adu dan gaar ah ka leedahay waxaan leeyahay klibkan waxaan u duubay mowduuca aan uga dan leeyahay inaan uga digo dadkeena aan ka warhaynin inay ka digtoonaadaan arrinkan dabargoynta ah ummadda islaamka waxaan leeyahay warwalena la dagaalamaya laakiin inteena wax fahmaysaa dadka waxa uu sheegto sidaasaan ugu salaamaya assalaamu calaykum